In ka badan 100 duubabka Soomaaliyeed oo kulan isugu yimid magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen faragelinta qaawan ee dhawaan uu shaaciyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dowladaha shisheeye ay ku hayaan doorashooyinka waddanka ka socda. Si gaar ah wax garadkan waxa ay diiradda u saareen dowladda Itoobiya oo ay sheegeen in siyaasadda waddanka ay ka degi laadahay, waxa ayna sidoo kale baaq ku aadan in masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ilaaliyaan u direen. Xildhibaanada cusub ee dhowaan la dhaariyay waa kuwan qaar ka mid ah duubabkii ka hadlay kulanka. Dadka waxaa la rabaa ilaahay haddaba ku abuuro sii jawaabta furta la yidhaah inaad sii daysaa la rabaa maha inaad usloosood la dirta lama rabo. Haddii waxaan isaga yaabna aan ilaah u sheegno ka tuurnay wixii tilmaamaha oo kaleo ku darayna waxaa waay wax laxdada ku fuusan yahay inaan sheegnaa rabnaho kale oo ah arrayo way isaga kii yaabna waa muuqatiin oo ciddada hoon sida agaga oo bini'aadama naga doola inaan yidhaah intaasaa noo herta waana dhahaynaa haddii alla eego waraa horena waa loo yidhi itoobiya aa carabka ugu dhuftay kinida waa la sheegay wax badanna waa lasoo marayaa la yidhi dowladda itoobiya waxaan u sheegaynaa haddii alla cidmo waxa laga sheegaa hadday run yihiin asaan aragno wallaahi isku infircnaa maydo maxaa jira dadkan soomaalihu dowlad mar hadday is yidhaahdeen Itoobiya aad baan looga hadlay wax fara badan inaan uga noqdo ma rabo, laakiin waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed waad ogsoon tihiin oo galadweynaha reerihiisa dagaalaa ka dhaca gaalkacayo dagaalaan joogsanin baa ka socda meelo fara badan oo gobollada Soomaaliya ah way ka socdaan. Annagii way jifajifay sulaynayna waxa maantana maamulaya oo gobollada la dhisay loo dhisayna waa Itoobiya. Odayaasha Soomaaliyeed waxaan ogsoonnahay wax ilaahay u naxariistay moogiyo oday kasta nin hogaamiyuu ku xiran yahay, ninkaa hogaamiyana Itoobiya ku xiran yahay. Biyaanka maanta halkaa laga jeedinayo waxaa ku saabsan yahay dowladaha dariska oo soo fargeynaya Soomaali madax bannaanideeda hebelaa mutaqaana la doorana hebelaa la diidaa odayaasha Soomaaliyeed way diideen. Waa hal qodob odayaasha Soomaaliyeed oo halkaa fadhiyo waxay diideen ay baaq ka soo saareen ay haddana ka jeedinayaan oo saxaafadda iyo idaacadaha wasaayeedka waxaan ka jeedihiin waxwaay maaha wax yar yar waxaan rabno waxwaay oo beryahanba aan wadnay Soomaali inay mid nimideeda loo daayo Itoobiya fargeliska inuu haysa inuu joogiso. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Star TV, magaalada Muqdisho.